barnaamijka ciyaaraha waa barnaamij toddobaadkiiba mar ka baxa telefishinka caalamiga ee s b c. waxaadna barnaamijka ku daawan doontaan ciyaaraha ka dhaca adduunka asbuuc walba, gaar ahaan horyaalada ugu xiisaha badan adduunka sida horyaalka waddanka ingiriiska ee premier liiga, horyaalka sbain ee la liiga, bundesligaha jarmalka iyo seria a eda talyaaniga. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan horyaalka kooxaha yurub ee champions liiga. waxaan kaloo barnaamijka toddobaad walba ku falanqayn doonaa mowduuca ugu weyn ciyaaraha adduunka asbuuc walba. bismillahi raxmaani raxiim. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee tvga s b c oo toddobaadkiiba mar hadaan oo kale aad ka daawataan tvga s b c. barnaamijku waxaynu kaga imaanayaa si aad nooga barateenba xarunta tvga s b c ee magaalada boosaaso. inta badan barnaamijkeenna waxaad ku daawataan aan ku marti qaadnaa mas-uuliyiin kubadda cagta ee soomaaliya iyo xiriirka kubadda cagta ee puntland-ba. waxaanan inta badan kaga hadalnaa kubadda cagta caalamka, gaar ahaan kubadda cagta ee soomaaliya, iyadoona haatan muhiimadda amaba wararka ugu weyn ee dhinaca sportiska soomaaliya ay tahay horyaalka puntland oo la filayo bishan may dhexdeeda in la daahfuro. haatanna xiriirka kubadda cagta ee puntland ay ku mashquulsan yihiin soo xulitaanka kooxaha horyaalka puntland lagu daahfuri doono. toddobaadkan barnaamijka waxaa igu marti oo igala qayb geli doona, inta barnaamijka uu socdana aan su-aalo ku weydiin doonaa madaxa farsamada, tababarada iyo qorsheynta xiriirka kubadda cagta ee puntland, mustafa cabdiraxmaan majacase. mustafe, barnaamijka ayuu qayb igala yahay, soo dhawow mudane aan ku soo dhawo barnaamijka ciyaaraha tv s b c. bismillahi raxmaan raxiim, waa ku dhowahay, waan ka mahadcelinnaa fursaddan qaaliga s b c na siisay. waan dhowahay. aad baa umahadsan tahay mudane cabdiraxmaan mustafe majacase. barnaamijka ciyaaraha tv s b c, ugu horreyn su-aasha aan kugu bilaabe, bal waxaad ka warantaa horyaalka puntland inta aanan gudagelin iyo kooxihii haatan lasoo xulayay, waxaa lasoo magacaabay xiriirka kubadda cagta ee puntland. waxaad magacowdeen xiriiro kala duwan oo gobollada aad u magacowdeen, walow mas-uuliyiin ka horreeya oo xiriirka kubadda cagta ka tirsan aan barnaamijkan ku raysanay su-aalo noocaasi oo kale aan weydiinay. haddana waxaa jirta dad badan oo aan fahamsanayn xiriirka kubadda cagta ee puntland, nidaamka uu shaqeeyo, waxa uu soo qabtay, iyo ilaa iyo haatan xiriirka iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha doorka ay kala leeyihiin. marka bal waxaan jeclaan lahaa inaad ugu horreyn halkaasi faahfaahin naga siisa. waa mahadsan tahay cabdisaaq tibki. marka ugu horreysa waxaan rabaa ilaahay mahadleh aawana keenay s b c oo la oran karo waa hooyadii miidiyaha puntland. waxaan u mahad celinaya dhammaan shaqaalaha s b c iyo milkiilaha s b c cali cabdawaare, s b c oo ah mataan la ah sportiga ama kubadda cagta puntland, iyo arrimaha bulshada. fursaddan qaaliga ayna siisay waan uga mahad celinayaa. xiriirka kubadda cagta ee puntland wuxuu u idman yahay kubadda cagta. waxaa la magacaabay xiriir kubadda cagta puntland 10-kii bishii 12-aad 2015-ka. waqtigu uu dhisan yahay waa muddo 6 bilood ah, maadaama ay maanta bishu ay tahay 10. xiriir kubadda cagta markii la magacaabay wuxuu samaystay qorshe sanadeed oo markii shaqo lagu magacaabo waa inaad samaysataa qorshe sanadeed ama plan aad ku shaqaynayso. muddada aan haysanaa waa wanyarka waxaa loogu talagalay in aanu gaarsiino doorasho inuu xiriir ku yimaado, maadaama xiriirku ay ku yimaadaan doorasho. xiriir kubadda cagta puntland qorshihiisa koowaad waxaa inuu tago magaalada muqdisho, lasoo kulmo xiriir kubadda cagta soomaaliyeed, siday uwada shaqayn lahaayeen oo ay uwada shaqayn lahaayeen sidii kubadda cagta ee dalka loo horumarin lahaa, gaar ahaan puntland, kubadda cagtana la gaarsiin lahaa gobollada loo daadejin lahaa puntland, degmo ilaa tuulo. xiriir kubadda cagta wuxuu qaabilsan yahay kubadda cagta qorsheynteeda, oo example ah in la qorsheeyo tartamadii, ha noqdo heerka koowaad ee puntland, ha noqoto ciyaaraha heer gobol, ha noqoto degmooyinka, ha noqoto jaamacadaha, ha noqoto xaafadaha. ciyaar kasta kubad caga oo tournamenti ah waxa mas-uuliyadeeda iskale ama qorsheynteeda ama soo diyaarinteeda xiriir kubadda cagta puntland, isagoo marka wasaaradda ogeysiin siinaya qorshihiisa. qorshahaasi wuxuu ahaa 7-aad bishii mar aan baxnay waxaan lasoo kulanay xiriir kubadda cagta. kadib waxaa qorshaha iyaga noogu xigtay in la diyaariyo qorshihii tartankii tababarkii kubadda cagta oo isugu jiray maamul, garsoor iyo macalimiin, kaasoo ka dhacay caasimada dowladda puntland bishii 6-aad
بشي لباد لحدادي او فبرايو كاس او كاس وقيب قلين سيديتني الشان السوق جرمامو الإيقرسوري معلمين كاكلا يمي كوالا ده فنشلان او سقال كوالا لغونا صوح الشي اني هين داد كاقيب قلين داد اقوان يهنيننا وحقيق الكبحي كرا تبارك القرصور كأي كان معلمين ته اكسام القرصور كوحو باهاي هاي ان لهلا عيارتوي ان اقوانتي دين لغة كاليسان ما دام التبارك دي بدأي صوب حايان سيدو كلا انو قرد كيسو في عين هاي واي قف علوس قرصور مقابان كرا واي انو قف كوي هاي قف قرد كيسو ادو ونكسي هاي ان تاسي وحي كينيسا ان اقوانتي كر لغادو او ان قرصور كان نقطه معلمين تي نقطه مامل كان نقطه كبد عاقته سيده ام مامل لهاين markii la helo garsoor wanaagsan markii la helo macallin wanaagsan markii la helo maamul wanaagsan kubada cagta sidii hore u shaqeyn jirtay oo ka bedelnaanaysa waay markii hore aqoonta aad u liidatay dhalinyaradu ma aysan aqoonin ama macallinku ma aqoon love of the game wuxuu yahay 18 qodob ee lagu maamulo kubada cagta ee taasi waxay u noqotay fursad inay ka faa'iideystaan 98 dhalinyarada oo markii ugu horeysay tabar inta leeg dalka Soomaali lagu qabto meel kamid ah taasina fursad qaali ah ayay u ahayd in baahda kubada cagta ee reer Puntland xiriir kubada cagta qorshiisu waxa inuu diyaarsho dastuurkii xiriir kubada cagta Puntland baa wuxuu xigtay xaqiiqdi oo ku meel gaar ah taasoo aan gobolada dhan aan soo gaarsiinay si ay u akhriyaan wixii ka dhimanna ay noogu soo kordhiyaan maadaama ku meel gaar yahay in wuxuu rasmi noqon doonaa doorashada guud ee xiriir kubada cagta Puntland marka ay dhacdo xiriir kubada cagta Puntland waxa qorshihiisa ku jiray in bisha saddexaad magacaaban xiriirada kubada cagta gobolada sagaal gobol ee Puntland kuwaas oo aanu magacaabnay dad aqoon u leh kubada cagta haddii xiriirka qofka loo magacaabayna wuxuu waxa laga rabaa inuu yahay qof ka hamsan maamulka kubada cagta inuu yahay qof wax abaabuli kara waa inuu yahay qof bulshadiisa ka gadmi kara taasi way noo suurta gashay oo sagaalkii gobol ee Puntland ba waxaan u sameeyay gudoomiye ku xigeen iyo xoghay xiriir kubada cagta Puntland oo mas'uul uga ah gobolka kubada cagta horumarinteeda aan waxaan noogu xigtay oo aanu bishii Abriil qorshahay waha in aan dallo dhisitaanka 7 kooxood ee heer kowaad ee Puntland kuwaas oo heshiiskii xiriir kubada cagta iyo wasaaradda dhexmaray ahaa in 7 kooxood heer kowaad ee Puntland la sameeyo liigna loo qabto todobada kooxood ee 17kii bishii afraad waxaan u aanbaxnay magaalada Galkacyo xaqiiqdii maamulka gobol iyo kan degmo ay si aad ah noo soo dhaweeyeen gudoomiyaha xiriir kubada cagta ee gobolka iyo ku xigeenadii baahdi kubada cagta iyo gudoomiyihii ku xigeenkii dhalinyarada sportiga ay si aad ah noo soo dhaweeyeen oo ay nagala shaqeeyeen qaabkii aan ula kulmi lahayn mulkiilayaashi kooxaha iyo baahdi kubada cagta ee gobolkaas ama khabiiraha noqoto xaqiiqda gaalka ay waxaan joognay muddo wiiga shaqadii aan tagnayna si wanaagsan bay noogu soo qabsantay aan maamulka degmadona si aad ah bay u soo dhaweeyeen xiriir kubada cagta Puntland maadaama uu yahay xiriir aan mushaar ku shaqeynin aan gunna lahayn u taagan inuu kubada cagta Puntland wax ka bedelo xiriir kubada cagta Puntland waxa u xigtay waan safar ku tagnay casumaadeed magaalada Goldoog oo garoon kubada cag laga dhisay maadaama kubada cagta aan mas'uul ka nahay xaqiiqda ee Goldoog gudoomiyaheeda duq degmada aad ay noo soo dhaweeyeen ee shacab badan oo banaanka magaalada naga hor yimi xaqiiqda ciyaar saaxiibtinimo halka ka dhacday oo dhaxmartay koox ka socotay magaalada Galkacyo Cabdiwaxaan Toos la yiraahdo iyo degmada Goldoog koox la yiraahdo Midnimo ciyaartaasi nabadgelyo ku soo dhamaatay garoonkiina furitaanka soo ka qayb galay waxaan u soo amabaxnay magaalada Garoowe kadib waxaan soo aanay xiriir kubada cagta magaalada dhaqaalaha ee Puntland ee Boosaaso waa xaqiiqda la soo oran karo waa magaalada Puntland ugu bableysha kan badan aan ugu ciyaartayga badan marka la fiiriyo ZV-ga ama heerka limit ay ka gaareen ciyaaraha waa gobolka la soo oran karo ugu koobadan yahay gobolada Puntland xaqiiqda tartanka taariikhda mudnaa ee 2019 lagu qabtay caasimadda dawladda Puntland ee Garoowe 15 gobol ee Soomaaliya ka soo galayna kaalinta labaad ayuu ka galay marka waxa la oran karaa waa meel baahda kubada cagta ay aad ugu badan tahay xaqiiqdii waxa ka jira caqabado yar oo dhinaca kooxa ah taas oo keenaysa in kooxaha Boosaas ka dhisan ay xaafada ka soo jeedaan waa kooxda haddii aynan shirkad aynan lahayn oo shirkadu waxay raasinaysaa in ciyaartoy collection keensato oo qofka kubad lagu taageero xaqiiqda xaafad markay ka soo jeedaan dhalinyarada ciyaaraysa kubada way wanaagsan yihiin laakiin taageerayaashii baa systemki wuxuu bedelayaan system xaafadeed oo qabiil hoos imaanaya xiriir kubada cagta taas policy buu ka leeyahay gobolada Puntland oo dhan gaar ahaan gobolka Bari qorshaha wuxuu yahay
إن هذه الكبات عاقت وسوق عشان الجانقين كسو سمين دهنا كوه هير قبل وليك الله قبناية كواس أو نقول دهنا كوه معلم شهادة وتعبتان كوه الصوح لي لصوح لي عيارة قبل أسير لصوح لي قف كبات يقان سكيلس كسو يعني هاي لصوح لي دهنا مركع إن نقول دهنتو قف كعيارتي إن كبات لقط هجره فكوه مركع عيارة وأنا أحسنت هاي شاع كريه بوساسو ده كبات هاي كت هجران حقيقي إن واحد بوساسو إن كقف صومي ترتين كده مين كحلي جهور أنا قدو مير سبورت كها ده مين وقران كرتا واحد كسو جيدان قبيل با كوه حساب تماية حقيقي إن إنتان قابن ده قرشة يبلا إن أنا صمين waa inaan maamulka gobolka duqayaashii degmooyinka inta wala kaashano way gelin badan sameeyno tartankaasi qorshihii jadwalka loogu talagalay ku dhamaaday wax walbana kama soo hado in dadku wax loo sheego dawci geliyo amniga ciyaarahaasna laadkeeyo markaan u soo laabto doorka wasaaradda shaqada shaqada dhalinyarada ciyaaraha wasiirka shaqada shaqada Cabdiramaan Sheekh Axmed waan u mahadcelineyna hadaan xiriir kubada cagta iyo baad kubada cagta Puntland waa wax sameeyay fursad maadaama ay wasaaradu sports ku maamuleysay waxa dhana isku raaynaayeen waxa la magacaabay xiriir kubada kolayga waxa la sameeyay xiriir kubada cagta Puntland waxa dhawaan la sameyn doonaa xiriirka ciyaaraha fudud waxa loo gudbin doonaa daladii guud ee olympicada Puntland taasi waa fursad uu sameeyay 17 sano kadib wasiirka Cabdiraxmaan iyo gaasimihiisa tigaan waan uga mahadcelineynaa sidoo kale waxaan uga mahadcelinaa Cabdullaahi Sheekh Nuur oo ah gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo ah la oran karo waa abaha sportiga Puntland oo door weyn ka qaatay in uu sameysmo xiriir kubad cag in xiriir kubadda cagta Soomaaliya ay Puntland yimaadaan waa hal yeesho si loo wada shaqeyn lahaa laga tashado marka xiriirka doorka uu leeyahay waxa waaye kubadda cagta diyaarinteedii nooc kasta haato wixii ay qabanayaan waxay u ogeysiinayaan wasaaradda shaqada shaqaalaha ciyaaraha wasaaraddu waxay mas'uul ka tahay garoomadii waxay ka mas'uul ka tahay amnigii anaga waxaan nahay qayb ka mid ah wasaaraddi manihin cid meel kale ka timi sidoo kale gudoomiyaasha xiriir kubadda cagta goboladu sidoo kale waxay wada shaqeyn ka dhaxaysaa isduwa wasaaradda shaqada shaqaalaha iyo gudoomiyaha dhanka sportiga in wixii qorshe ay qabanayaan ay la socodsiiyaan kasoo qayb galaan wada shaqeyn buuxda ay dhex marto taasi waxay keenaysaa in sistemkii hore ay wax socon jireen laga gudbo marka xiriir kubadda cagta Puntland siyaasadiisa guud waxay tahay in caalamka iyo Muqdisho sida kubadda looga ciyaaro ciyaartigu helo fursad uu kaga qayb galo qaranka Soomaaliya toddobada kooxood oo insha Allah shortlistigooda aan 15ka bish cidda ka qayb geli doonta oo soo buuxisay shuruudaha oo la is oran karo hay'adani barnaamijka liiga way ka qayb geli karaan maadaama ay horyaalkan uu soconayo muddo 6 bilood ah kooxdu waxay u baahan tahay kharash badan oo waxa way marka ay bixis kharashkeeda ay soo qabta markii loo iimaanay cid u timaada iyada casumeysa garoonka umbe percentage ku yeelanayaan kaasna si guud ah loogu fariisan doona wasaaradda ay xiriir kuba kooxinta yeelanayaan garsoorka inta yeelanaya xiriirada inta yeelanayaan iyo wasaaraddu inta yeelanayso marka waxa noqonaysa qaabka ay caalamku u shaqeeyaan marka tan naga go'an waxa weeye inaan la jaan qaadno caasimada dalka iyo bariga bartamaha Afrika kooxahaas liigooda marka la sameeyo kooxda horyaalka Puntland qaada waxay la ciyaari doontaa kooxda horyaalka Soomaaliya qaada labadaas marka wada ciyaaraan koob suburka waa loo dhigayaa tiibadiisa waxay mateli doontaa kooxa heerka waa ee Soomaaliya kooxahan limitkoodu waxay noqon doonaan kooxo heer Soomaaliya marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in aanu anaga qorshe dejisnay Ilaahay la kaashaneena inaan ku guuleysan doono sistemkii horeena ka guuri doono kubada cagtana qofka la bari doono waxay kubad cagtu tahay kubad cagtu waa saaxiibtinim waa vair balay garoonka intay ku jirto ayaa tii xamaasad u yeelan kara laakiin banaanka hadii loo soo baxo waa inay garoonku ay ka taa kubadi taasna xeer iyo shuruuc lagu maamuli doono dhamaan tartamada Puntland oo dhan waxay kubad cagtu draft ugu jira kaas gobolada dhan lagu dhaqi doono markii sharciyi la helo aan guri la dhigan oo ciyaartoygu loo akhriyo macallinka uu garanay loft game ki garsoorki uu garsoor wanaagsan oo sharciyi garanaya kubada cagta waxa noqonaysa mid horumar ballaaran sameysa waay fudlan wax la oran kara boqolkiiba 85 waa dhalinyaro waxaan rajaynaynaa in aan fursad badan siino oo qofku higsi yeesho xilligi hore waxa dhici jirtay in ciyaartoygu heer gobol haduu dheelo oo oran jiribes waxba kuma harin oo aslaatay oo garamaa yar leexan jiray marka waxaan rajaynaynaa inay fursad heli doonaan diyaarad raaci doonaan maaliyada qaranka Soomaaliya xiran doonaan taasina wax ku dadaalaya xiriirka kubad cagta Puntland oo la kashanaya xiriirka kubad cagta Soomaaliyeed washayaashaas intay socdaan tartamada waxa goojoo ka noqon doona garsoorayaal xiriirka kubad cagta Soomaaliyeed ka socda
معلمين با جوجوكن قندونا عيارتوه إسكيلس كسيفي عن يهاي وعلاقاتنا عندنا مديريسه وعنا في لايا إن وحبدا لجيه لدون لما نقول لدى بنتلان عيارتوه تضبط أكواحد كقبل لدونت أين وما صنتهاي إن وحشك تي مدن إن هذا شرته دستور كي حركة بدعت بوتلان إن هذا صوص أرتينو الديارسين لكن هذا دوانو قيم دونتان كوحها إيو قبل هذا مركا إن ونقول نهايو ملك استكوب دعته وحقيقة لا دستور يا شرعي يكون رقمان وقف كي شرعي سكوح قد بقو تروح حير قوانية مركا إن بروحه كورنتها إن دستور كان مو حال جا تحرعي دستور كان حركة بدعت الصومالية سواء مد بطلان أجارة إن مد كلا قف كي أم عيرتها هذا أم قرصورها هذا قف كي بدعتها أو خلط سمية إن وحياة حركة بدعت وكحصي وجناحي ويا لندن إسمه لو قرنك هذا عالم كسيدا إن مركز كيتاي كوح ذو كوح شركات كتيرتن أو ميل مال جلنيسو دي أدونكو وحوي عيار تيجي عيار على جنا حياة ترتمان بودلانو لنقص على لقي جوجنا يا جنا حل عجيدا خد عاية تحسي واحد سبب سين عيار تيجي سلاشو واي عيار تيجي هدي لبتي سبلان تاي كوح ذو سكيريسا فسدي وكوه لها إنه هرمك سمية ويا يا دستور كمرك أنصون وضو ودستور إن هيركو بدع كتب بودلان أي دياريان لوگونا تلاجلاي خاب كي يعني لوگون معمول لها كوبدا عكت واي دستور كنا وحوي وحوي يعني سيدي قابب كي دور شدو لعلها يعني example أنا وحنا وانا لما قابي لكن بيش اللي يتمنى دور شاد عيسى دور شاد عيسى واحد كورن عدة واحد دور نيسى واحد كمل تضبطك واحد مسؤولين تود قدومي عيش هذا واحد كمل نقدنا قدومي عيش حليل كوبدا عكت ويجلفت دور شكو إيمانية وقف كمركو يسجل صوت دور تبوح دورن كده يا واحد ده عسى جود فلين بيلنا يا حلو كبد عكت يعني دستور كاسي هو أنصح نغنا يا مركي أي دورة شلاسي كنت ما أدو قف للدور تي بس نوح دورا كرا مركاسي نغنا دون تا إن مركاس ونغلا دستور رسمية لكن هذا وكم الجار واحد قبل هذا وقي مني إن أخريان واحد بن آدم بوا حصل دياري وحبا كتير كرنا إنه سو أخريان بدون ياش حلو كبد عكت بعد خبير هذا كنا قبل هذا نوا أودي مني إن أخريان قضب وقضب بيسين هاي إن قضب كسته إذا هن قضب كواح سكرين على مديان حفيز كحلي هاي حريرك حفيز بلار كحلي عسمن ده تولت بنتلاين جروه إن إن إيميل كه كوسه هجات جن قضب بدل نوع عازين تاسه كرين ما إنتها كوسدرة إن متقانا واح كسته ده بدري من كده مركي حرير قبي غرال كلا دايد السورك مده لقد ده داي ولا قيبي وإن ولدي وح كجرا إن خم كدوتان لكن خلاص ما إحنا قندونا كل واحد في الأيام الكيدة عد يكوي مادن قفكيان ملحمين هذول دا قندونا وهاي إن وح كله هذا شرتا هذا واحد شكتي دوان كوحه إن لصوح لدونا أو شنو يتوان كبش على في الأيام توصل ولو وقت تضبطك واحد يهرك كوبات بطلان مركز كوحه هذا ولو وقت حل السياب وهريالك يوفرما مركز إن مكيف كرتين أيدا هريالك بطلان نوع ونغانيو إن مجا ويرانيو كوحه قاد بلدها إقادن دونتو نوعاس وما سنتهاي ان ترتنكا وحو ليه حيرتتن حيرك ترتنكا هريال كابنتلان حبيبي ان واحد سو بخي دونت دي شرايق مقعود لا سين دون كوب اكزامبل ان حمر واحد واحد واي نيشن ليك بالي لا تشامبيون ان بوساسنا دي واحد فيلاي بنتلان با واحد كنول شركه اد واوين ان نوقت كو اسكارسينيت han noqoto kuwa ganacsato gaar ay leeyeen xaqiiqdi kullay in xiriir badan baan la soo sameeyay aanu kala dooran doona cid ma garaneysaan magacooda la siin doona horyaalka horyaalkaas inuu noqon doona mid ee home away ah kooxda marna loo iimaanaayo marna ay safar u bixayso marka uu ka duwanaanaya horyaalku markii horyaal ahayna maanta markii lagaaga soo badiyo kooxda boosaas ka tagta laga soo badi garow ama gaal kacayo yani homekeeda ku xisaabtamaysa badreem kala champion kuma kala deega leelayo kooxdu badan away markay aado kuma xisaabtan tan gool inay bridge ku dadaashay jacayl laakiin homekeeda waxay sitaa taageer aad u fara badan u qeylinaya u saabtumaaya waxay ku xisaabtanaysaa inay gool gurigeeda ka hesho xaqiiqdii xeerkaasi ku dhintahay tartanka koox abaalmarinta kaalinta koowaad heleyso kaalinta labaad abaalmarinta heleyso saddexaad heleyso laacibkii wanaagsana akhlaaqdi ciyaartoygu wanaagsana all of them wax dhameystiran bay kooxdu haysataa way ogtahay sharciga ciyaartoyga qabanaya kan macallinka qabanaya kan maamulka waxa qabanaya iyo abaalmarinta ay helayaan intaba xeerka tartanka ee kubada cagta lagu maamul doono ay ku dhacay ku dhantay en isla halkaas aad en ka qarawajisay waxa jirta en ciyaartoy badan oo tiyo wanaagsan oo kubada cagta ciyaara inta badan la de kubada cagta Soomaaliya balay rafiican oo waxa ku jira
aan aad loo qiimeeyo mar garoonku jiraan bulshada ay qiimeeyso laakiin aan helin qiimeyn iyo abaalmarin inay qaataan ay kaga duwan yihiin dadka kale oo dhiirigelin u noqota hadda waxaad ka dhawaajisay oo kale laacibka ugu fiican inuu abaalmarin heli doono sidoo kale waxaa soo geli kartaa laacibkii ugu gool dhalinta fiicnaa marka ma imaan doontaa in la sameeyo la doorto sanadkaas laacibkii Puntland ugu fiicnaa oo kale way imaanaysaa qiimeynta laacibka ugu wanaagsan abaalmarin gaar u yeelanaya oo ka wanaagsan siday dhiirigelin ugu noqoto dhalinyarada kalena ugu daydaan wax kastana xeerka kubadda cagta ee lagu maamulayo bay ku dhammaystirayeen waayo kooxda abaalmarinta ay helayso markay liiga ka qayb galayso way ogtahay waxay kambaniga qaatay u ka faa'iidaya hadda marka kooxihii waxaad sheegtay 15 bisha in lagu dhawaaqi doono hadda waxaa naga xigta waa 5 bari oo keliya haatan inta badan kooxihii shuruudaha way soo buuxiyeen saan ognahay magaalooyin badan baa soo marteen boosasa ugu dambeysayo inkastoo aan magaalooyinka kale barnaamijkan ka horreeyay mas-uuliyiinta iyo xeerka kubadda cagta ee gobollada ka yimid ay noo sheegay inay jiraan kooxaha soo buuxiyay shuruudaha haatan bal ugu dambeyn waxa la joogaa maalmihii ugu dambeeyay waxay ila tahay xilligan koox aan soo gudbisan codsigeeda way yartaa marka bal kooxaha aad dhihi kartid maantay way buuxiyeen shuruudihii oo xeerka kubadda cagta Puntland wuxuu galayaa kala doorasho ayagana haqiiqdii boosaas markaan soo qaadano boosaas laba kooxood faashuruudda buuxiyay laba kambani labada kambani waxaa loogu talagalay maadaama kooxaha boosaas ay yihiin kooxo xaafad ka soo jeeda ee koox si aan shuruudda buuxin karta maysan jirto waxay u baahan tahay kambani dhaqaale ninka shirka kooxda maal gelinayana wuxuu u baahan yahay ciyaartii quality leh akhlaaq leh skillskiisu fiican yahay marka boosaaso waxaan u qorsheynay ka siyaasadahan anagoo kala tashanay wasaaradda shaqada shaqaalaha xiriir kubadda cagta ee gudoomiye ku-xigeenka cabdullaahi sheekh oo fadhigiisu yahay Puntland in boosaaso 44 ciyaartii la soo xulo kabacdi macalimiintii soo qaadatay tababarka kubadda cagta ay leeliyaan gudoomiyaal iyo guddina loo sameeyo waayo kooxdu waxay leedahay guddi fulineed gudoomiye ku-xigeen iyo xoghaye iyo laba xubnood sidoo kale marka xiriir kubadda cagta waxa la soo xiriiraya guddida kooxda way hartay macalin intuu soo baxo badooda ayay guddidii ama xiriir kubadda cagta gobolkaa joogay macalinka iyo kabtanka kooxdu keliya waxay xafiiska xiriir kubadda cagta tegi karaan xilliga cayaari jirto inay geeyaan dharkii ku cayaaraya midabkiisu wuxuu yahay example maanta berio kale markay dheelaya inay maanta kale xafiiska yimaadaan soona gudbiyaan foomkiina buuxiyaan dharkii ku cayaarayeen taa un marka waxaa rabaa in ay yacni waxaa dareemaysaa mararka qaarkood in cayaartii ula doodayo maamulkii taasi way ka baxaysaa meesha taas sharciya baa ka yaalla ciyaartaygu macalinaa xukuma macalinku ciyaartaygu garoonkiisa ku xukumaa iyo markuu tababarsiinayo laakiin maamul maamul baa la xiriiri karaa waayo waa in la helaa sidii laisu maamuli lahaa waayo haddii ciyaartaygu sida maamul u dhaqmo dee cid la xukumi karaa maysan jirayso marka taasi waa system iyo qorshe u degan xiriir kubadda cagta oo loogu guuri lahaa qaabka hore ay waxu socon jireen hadda laba naadi gaalkacya laba naadi boosas baad noo sheegtay in gaalkacyo ayadana wallahi gaalkacyo afar kooxood dokumentiga mulkuliyaashooda soo buuxiyeen oo aqbaleen inay qaadanayaan laakiin waxaa la rabaa toddoba kooxood short list baa la sameynayaa waxaa la firinayaa shirkadan qaadatay ama shaqsigan qaadatay malaabalkacba ah mise way ka go-an tahay inuu horyaalkaas dhammaystirto marka taasaa qiime lagu sameynayaa guddiiba oo lagaga wada fadhiisanayaa wasaaradda xiriir kubadda cagta Puntland gudoomiye ku-xigeenka xiriir kubadda cagta soomaaliya oo fadhigiisa yahay Puntland barnaamijkayga goysi waan kusii dhownahay marka hadda markii 15 bisha haddii allaah wadal idma la gaaro oo aada soo saartaan toddobadii kooxood oo aada qaadateen horyaalkii xilima isagana la qorsheeyey in uu furmo si toosa u bilowdo markii lagu dhawaaqo toddobada kooxood oo noqonaya kooxaha heer koowaad ee Puntland ee liiga Puntland cayaari doona waxaa imaan doona xiriir kubadda cagta soomaaliyeed mas-uuliyiintooda ugu sareysa gudoomiye xiriir kubadda cagta waxay qiimeyn ku sameyn doonaan kooxaha waayo kooxda xafiisa laga rabaa inay leedahay ciyaartoygeeda la fiirinaya checking baa dhacaya jenkaas markuu dhaco markaasaa la soo saari doonaa iskuaadkii iyo xilliga si official ah u furmaayo laakiin annaga hadda waxaan helay toddobadii kooxood xiriir kubadda cagta soomaaliyeed oo kubadda cagta soomaaliyeed isagu winman oo mas-uulka ah oo wada shaqeyn buux naga dhexayso ayaa imaanaya maadaama kooxu yihiin kooxo la mid a 10 kooxood ee muqdisho ka dhisan marka taasi waxay noqonaysaa waxaa ka baxaysa meeshii la oran jiray kubadda cagta waxay ku kooban tahay magaalada muqdisho ciyaartoygu waxay ka baxayaan muqdisho waxaan rajaynaynaa in 100% ciyaartoy ka wanaagsan ay kasoo baxayaan Puntland waayo xiriir kubadda cagta soomaaliyeed tartamo badan laba tartan Puntland ku qabtay ciyaari gobollada soomaaliya andareemi karo banaadir inay waan gashay
2 iyo 3 ay kala galeen gobolka Bari iyo gobolka Dugaal. Ciyaartii shantii gobol ee Puntland waa qayb galeena. Kubadoodu waxay kubad aad u wanaagsan, ciyaartoygii dheela iskiiliskoodu waa fiicnaa, fursad laakiin uma helin inay ka mid noqdaan. Marka way jiraan ciyaartoy 2008 laga qaaday xilli la qabtay 6 gobol loo qabtay gobolka Soomaaliya ciyaartay la qaaday Bariina hal ciyaartay la qaaday laakiin hadda waxaan filaynaa in xilli kubad cagtu u baahan yahay dad cusub wajiga cusub iyo ciyaartay xirfadooda skillskooda fiican yihiin xilli kubad cagta Puntland wax balan qaadaya in ciyaartay Puntland ay fursad heli doonaan qofuna meel u fiksado oo heli doona kubad cagta taasii wax qayb ka noqonaysa markii league la helo in dhalinyaradii ay tahriibta u socotay ka joogsadaan in ciyaarta in daawata in ku dadaasha kooxaha heer gobol iyo heer koowaad bisay go'mid noqon lahaayeen taasina jeheen waxa noqonaysa dhalinyaradii in lagu mashquuliyo marka waxaan rajaynaynaa liiq qurux badan oo shacabka reer Puntland qanciya dadka garoonka u soo daawashay tagay qanciya inta la helo kulli dhawaan waxa la qorsheeyay in garoomada kubadda cagta Puntland wax laga qabto oo garoomo standard laga dhigo waxaan rajaynaynaa kulli qofku waqti bay qaadanaysaa laakiin in priority la kala siin doono gobolada Puntland maadaama caalamsumadu wan tahay iyadoo igu horeyn doonto xilli kubadda cagta Puntland oo ballan qaaday inay wax ka qabanayaan marka in la heli doono wax kasta oo kubadda cagta ha noqoto aqoontii iyo dhinac kasta iyo xeerarkii wax kastaba ay yihiin wax mataqaana la jaanqaadaya Soomaaliya iyo caalamkaba. Hadda aad sheegtay garoomo in la dhisi doono xilli kubadda cagta Puntland ay ballan qaadeen garoon caasimada Puntland baa ugu horeysa garoomo laga dhisi doono marka hadal hore aad inta barnaamij ku jirnayna waxaad sheegtay xiriirka kubadda cagta ee Puntland inaysan ahayn dad ku shaqeeya mushaar marka maadaama xiriirkiiba uusan mushaar qaadan garoomo inaad dhistaan sidee ku imaanaysaa garoomo waxa ku imaanayaan example anaga waxaan ahay doorashan ku nimi waxaan dareemi kartaa waxaan isu xilqaanay in aan iyada oo shanta xubnood oo xiriirka kubadda cagta Puntland ay ka kala socdaan shanta gobol oo Soomaaliya gobolka Nugaal gobolka mudug gobolka Soor Sanaag iyo Bari taasi waxa weeye waxay ku imaanaysaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo kubadda cagta Soomaaliya mas-uulka in uu mataqaana ballan qaaday inay wax ka qabanayaan annagana aan wixii barboonsaha u diyaarinayno anagoo la kaashanayna ganacsatadeena shirkadaheena waa ay qofku markuu wax la yimaado wax waa lagu dari karaa laakiin cillaan jooga wax lay qabto waxaa noqonaysa xilli kubadda cagta Puntland xafladii lagu soo gabagabeynayay tartanka maamulka iyo garsoorka macallimiinta waxay ballan qaadeen inay garoon ay hagaajinayaan anaa laftay xiriir waxaa noo qorshaa inaan la kulanno gudoomiyaasha degmooyinka gudoomiyaasha gobollada si ay iyaga laftooda ganacsatada u dhexgalaan marka ay 40% la yimaadaan lixdanka kale xilli kubadda cagta Soomaaliyeed aan ka raadinayna inay ku soo daraan maayirka tigmada boosaaso injineer Yasiin qaanuna celinaya xilli kubadda cagta aad u soo dhaweeyey sidoo kale fursadan waxaan uga mahadcelinayaa wasiirka arrimaha gudaha isagoo qayb ka ahaa dhaqdhaqaaqyadii xilli kubadda cagta Puntland ay ku soconayeen su'aasha ugu dambeysa mudan hadda aan ku weydiiyo Puntland awal hore inta aan horyaal loo sameyn waxaa laga qaban jiray xiriir bayeys ahaane tartamada gobollada haatan waxaa la sameynayaa kooxo iyo horyaal sida boosaaso kale hadda aan ka soo qaadno waxa sheegtay inay laba koox u kala qaybsami doonaan oo inta ciyaartoydii magaalada la soo xulo ugu muhiimsanayd hadhow labada kooxood ee labada kamid ay kala qaateen ay kala raaci doonaan sidiin ay horyaal ku noqon doonto marka meeshan ka bixi doontaa tartamada gobollada maya tartamada gobollada fursadaas waxaa helaya liiga hoose kooxaha dheelaya example Changuin baan ku soo saari doonaa marka aan todobada kooxood isno kooxaha gobollada laga rabo oo liiga hoose dheelaya waayo kooxuhu waxay gobol kasta wuxuu yeelanayaa kooxo kooban ugu badnaan 6 kooxood oo liiga gobolka dheela liiga gobolka wixii kooxihii ku guuleysta waa la isu keeni doonaa oo waxay dhayn doonaa gobolka ku soo guuleysta isimaan doonaa koob gaar loo dhigi doonaa laakiin ciyaaraha gobolada waxa ka mateli doona kooxaha liiga hoose ba ka soo bixi doona ciyaartoydan kooxaha todobaad ku jira gobol ma mateli doona ciyaartay heer Puntland u dheela oo liiga horyaalka Puntland ka dheela oo mid qof casafan kara ciyaaraha gobolada ma jiro waayo fursada waxa helaya kooxaha heerka labaad ee gobol iyo kooxaha heer koowaad ee gobol iyo kooxaha iyo degmooyinka ayaa fursada helaya iyo kooxaha ka soo baxa tartamada dugsiyada oo saamo qorshaha waxaan ugu jiraa inaan si isku mid hal mar loo wada qabto tartamada dugsiyada waayo ardayga dugsiga dhigsta uu ka wanaagsan yahay ardayga banaanka yimaada waayo macallin buu leeyahay beeskiisu uu dhisan yahay meesha kubadda cagta ama sportiga uu ka soo baxaa
waxa way iskuulada marka basekeyga wax noqonaya inaan laftooda tartanka dugsiyada qabano weliba xilliga fasaxa ay ku aadan yihiin example January oo kale tournament galaan marka in gobolada Puntland oo dhan laga qabto intaas ay u helaan waxay mataqana ku mashquulaan ciyaartii wanaagsan uu ka soo bixi doona wax dhigada ciyaartii marka tartanka dugsiga sare saftay inay kooxii heerkooda ee Puntland qaataan kuwii heer gobol ay qaataan marka fursada ugu weyn wax ku jira in dugsiyada laga soo abuuro ugu dambeyn adigu waxaad tahay nin inta badan bahal sportska gudoomiye hore sportska gobolka tahay sidaan filayna ciyaartay hore oo Puntland wada ahaan jirtay adigu waa nin khibrad sporti la tahay bahal sportiga oo ku daawanayso xiiseynayso horyaalka Puntland inuu furmo ama ciyaartay ha ahaadeen ama maamul ha ahaadeen barnaamijka ugu dambeyntii waxaad u baaqlahayd waxaan rabaa inaan dhowr arrimood kaga faa'iidaysto fursadan qaaliga ah marka ugu horeysa ganacsiga Puntland guud ahaan aan la hadlayaa waa waxa jira kambaniya waaweyn shirkado waaweyn dhaqaale haysta waa qofka kooxaha liiga hoose waxaan rabnaa inay qaataan shirkado waa ciyaartoygaas wuxuu baahan yahay inuu qalab wanaagsan helo inuu macallin wanaagsan helo inuu xilliga tababar ku jiro helo wixii ma taqaan xilliga cabitaankiisa ahaa marka taas waxaan leeyahay in taasina waxay u noqonaysaa kambanigii qaata hayseen inay noqonaysaa waa la baranayaa caalamka laga baranayaa meel kasta laga baranayaa marka inay ganacsatadu ay taageeraan kubadda cagta si dhalinyarada loogu jahayo waa dreamka afar boqol oo dhalinyaro Soomaaliya taariikh u dhimatay laakiin haddii maanta ay heli lahaayeen tartamo joogto ah iyo shirkado maalgeliya waddankooda iska joogi lahaayeen oo shaqo abuura example kooxada hore uga dhisnaa Puntland waxa arkaysaa hadda doktor dhagacado oo kale waxa weeye ciyaartoyda u dheereysa dhammaantood isbitaalka ka shaqeynaya taasi waxay ku tusaysaa in dhalinyarada jahaynayo marka in la helo ninkaas oo kale dad la mid ah shirkadahan ballaaran inay hantidooda dhalinyarada ay geliyaan waayo waxa weeye nafi ku badbaadinaya dhalinyarada wayaacaysa marka xirku bad cagta waxaan leenahay maadaama boosaata magaalada dhaqaalaha Puntland aan dareemi karno garoonkeeda kubadda cagta inuu mataqaana aada dayacan yahay xaqiiqdiina aan isleenahay maanta magaalada boosaaso nin dhalinyaraa duq magaalo ka gudoomiye gobol oo nin dhalinyaraa ka inay garoon kubadda cagta boosaaso iyo gobol walbana ay garoomadooda maamulka gobol iyo eer degmo ay ganacsatada ogolaan oo sidii wax looga qabana loo qurxin lahaa loo hagaajin lahaa ay door percentagekooda la yimaadaan wixii ka dhiman xiriirka Puntland wuxuu ka raadinayaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed marka inay ganacsatadu ay taageerto kubadda cagta sidii loo horumarin lahaa dhalinyaradana loo jihayn lahaa dhammaan gobolada Puntland oo dhan baan la hadlayaa xaqiiqdii waxaan is oran karaa safaradii aan ku jirnay magaalada is oran karo magaaladii kubadda cagta Puntland oo dadkeeda iyo ganacsateeda u heleen yihiin waa magaalada Gaalkacyo aan is oran karno dad kubad jecel dareemays markaa tagto magaalo kubad cag laga dheelo lagu soo dhaweynayo aad ka dareemayso dhalinyaradeedii waan ugu mahadcelinaynaa marka in lagu daydo sida doktor dhagacad oo kale in lagu daydaan leenahay ganacsatada reer boosaasood waan in dhaqtara xaqiiqdii jecel oo ballan qaaday inuu ka qayb qaato sidii kubadda cagta Puntland loo horumarin lahaa marka ganacsatada waxaan leeyahay reer boosaasood inay taageeraan xilli kubadda cagta waa laga guuray sistemkii hore oo dhibaatadu ka imaan jirtay ciyaartoy collection-a oo kubad lagu taageerayo xilli kubadda cagta Puntland soo la kaashanaya xiriirka gobolka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda oo joogta ayaan insha Allah u sameyn doonaa inay tahay magaalada ugu bableyshiga badan dhinaca dhismaha, dhinaca aqoonta, dhinac kasta in ma taqaan adiga garoonkeeda maalin kasta dhib ka dhacdo ma aysan fiicna weyn ka dhacda caalamka wax dareenaysa Masar 70 qof baa garoon ku dhimanaysay haddana waxaan rabaa in sharci iyo nidaam aan u wadnaa in ma garanaysa in la taageero xiriirka kubadda cagta gobolka iyo sida kubadda cagta gobolka loo horumarin lahaa aad maxaan ugu mahadcelinaynaa oo kusoo gabagabeynaya barnaamijkaygan SBC oo ah hooyada ama miidiyihii ugu horreeyay Puntland laga fulo xaqiiqdiina had iyo jeer ka shaqeysa horumarinta kubadda cagta iyo sportiga iyo arrimaha bulshada aadan ugu mahadcelinaynaa fursadan qaaliga ayna siiyeen dhammaan ganacsatada reer Puntland waxaan kula dardaarmaynaa haddaan xiriir kubadda cagta Puntland inaa gobolka si ganacsatadiisa iyo sharaaka jooga ay taageeraan dhalinyarada sidii loo horumarin lahaa kubadda cagta garoomadii loogu qurxin lahaa sidoo kale waxaan halkan fursadan iyada lafteeda ay wasiirku uu sameeyey 17 sano kadib daladii dhalinyarada Puntland oo saaxiibkii gudoomiye Aways iyo Caanagil ay gudoomiye ku xigeen ka yihiin iyagana loogu talagalay inay u qareemaan dhalinyarada Puntland
حقيقةنا أودتها البدن وجود رسيدي أي قال يا رب أنا وعقل نوصل من لهين وجهين لهين يقال أمهم لنا يا أويسي أنا قل وحن أن لا هي صاحبك قال يا فرد أنا من كم علينا وأنا السلام يا لما نبح لإس بي سي أورن وهذا وديال أنت سين كسر فيرنا برامج يا راي تي في إس بي سي وحن كل واني برامج وحرمت إس بي سي مقالة بوصاصة أنا قاعد بسخ حسن فرح يا برامج كده لسه عسيني سيد داوتين وحبرامج كمرتي وها يقال غيب غاتي مدح قرشين تفر صلاة يتبرد حرك بدع عقتي بوتلان مصطفى عبد الرحمن مجعسة هذا يضمن سنت مظن برنامج عيارها وبرنامج تضبات كيبا مركب على تلفزيون كعالمي جاي إس بي سي وحنا برنامج خدا وندون تان عيارها كده عادون كأسبوع والبا قاله هان هوريال ده وجهي سها بدنا دون كا سيد هوريال كودا كإنجليز كبريمير ليغا هوريال كإسبان إل ليغا هندس ليغا هجرمل كأي سيريا أيد السليانيغا سيد كلا واحد برنامج خدا وندون تان هوريال ككوها يوروب إي جامبيونس ليغا وحن كلو برامج كتضباط والبكوفران غين دونا موضوع هو إن عيارها عدون كأسبوع والباه